todoba bil oo kaliya ayaa ka dhiman muddo xileedka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo haddana mas-uuliyiinta maamulka galmudug ee maanta u taagan garoonka diyaaradaha ee magaalada dhuusamo reeb soo dhoweynta madaxweynaha iyo dadka shacabka waxa ay sheegayaan in madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uusan waxba ka hirgelin ballanqaadyadii uu sameeyey bilowgii sannadkii 2018 markii uu booqashada ku tegay deegaanada galmudug. madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo mashaariic ku dhow 20 ayuu ka dhagax dhigay deegaanada galmudug iyagoo maamulka halkaasi ka arrimiya hadda uu sheegay in xataa aysan socon dadaallo lagu fulinayo mashaariicdii uu ballanqaaday madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo. maanta waa maalin taariikhi ah, magaaladan hobyana waa magaalo taariikhi ah. maanta inaan halkan imaano horta allah mahad iska leh oo suurtageliyey inaan markhaati ka noqonno maalintan taariikhiga ah inaan dhagax dhigno dekedda hobyo. safarkeenna wuxuu ahaa safar nabadeen iyo dib u heshiisiin, laakiin wuxuu isku beddelay safar horumar. safar horumar yuu isku beddelay iyo dhagax dhigyo badan oo ay ka bilaabatay iskuullo, cisbitaallo, maxaan idhaahdaa jidad, eerboorro. haddana waxaan taagannahay dekad yaan taagannahay, iska gadinayay wax walba oo loo baahan yahay afrika u baahan tahayna uu soo marinkuu soo maraayay ay tahay meesha aan joogno. dhismaha dekeddu hobyo, jidad, iskuullo, xarumo jaamacadeed iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ah oo ku yaala deegaanada degmooyinka maamulka galmudug oo gacanta ku hayo ayuu madaxweyne farmaajo ka sameeyey dhagax dhig. waxaa ugu muhiimsanaa mashaariicdu dhagax dhigay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo dekedda degmada hobyo ee gobolka mudug. ugu dambeyntii dadka deegaanka iyo siyaasiyiinta dadaal ay sameeyeen waxa ay sheegeen inay ku guul dareysteen fulinta go'aankii dowladda ee dhismaha dekeddaas, waxaana hadda ay bilaabeen ololo isxilqaan ah oo ay ku dhisanayaan dekedda hobyo. madaxweynihii hore ee galmudug axmed geele ducaale xaaf ayaa sheegay in galmudug 100 milyan oo dollar oo lagu talagalay in lagu horumariyo deegaanadaasi in la fuliyo mashaariicda iska badaaye loo weeciyey meelo kale, qaarna ay dib ugu laabteen hay-adihii iyo dowladihii bixiyey kadib markii galmudug laga hor istaagay, isagoona sheegay in mas-uuliyiinta talada haysa aysan u roonayn maamulka galmudug. waa sida uu sheegay axmed geele ducaale xaaf. 4 sano lasoo dhaafin 100 milyan oo dollar oo ay leedahay ayaa doonar iskii ku laabtay ama gobollo kale la siiyey, qof walba ogow. waxaa dhibaanaysa tiro weligii inta shirteen ma istiraadaan waraaha xoolihii dalkeenu, xoolihii gobolkeenu isma idaanahan horol muddada gaaban oo idiin rabtay taaka aad iyo aad uga fakara jidadka lacagtoodii looma hayo. intii ugu dambeysay 60 kilomitr in meel kale la siiyaan u malaynaya, barana in la geeyaan u malaynaya. waxaa yeelaysaa u raadiya xuquuqdii iyo xaqii gobolku lahaa raadiya, oo international community ka raadiya, oo dowladda dhexe ka raadiya, oo usoo qaraaba gobolka. cismaan dheere wasiirkii hore ee wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka galmudug ayaa sheegay in niyajab ay ku tahay shacabka galmudug in madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo 2 sano iyo bar oo uu hadda joogo weli aysan socon dadaallo lagu fulinayo mashaariicdii uu ballan qaaday. horta marka hore dabcan waxa weeyaan dowladda galmudug wuxuuyihiin wixii ay ballan qaado horta waxaa la rabaa ama qofka mas-uulka u sareeya wadanka waxaa sare la dhamaata waxaa laga rabaa wixii horta ballan qaadaan inay sidii u ballan qaadeen u fuliyaan si loo aamino waa marka kuwan. marka labaad ina haddii wixii erer suurageli waayeen inay sheegaan faadihii ku suurageli waayeen, laakiin mar walbaba ceeray ku tahay dadka dadka soomaalida ah oo madaxdeeda sare ceeb weyna ku tahay inay wateen waxba la qaadaan oo dadka meelaha udhaxaa u dhigdhigaa wixi been ay iska noqdaan. marka si mustaqbalka dadka u raalay takraa xataa wixii runta ahaa ayaa xiriir galay marka waalashada dhuusamareeb macnaha waxa weeyaan waa ku waha karaa oo wadanka waa madaxweynuhu wadanka waaye meela buutayn karaa taaku laabashada in wax dhibaataa ma laha. laakiin waxa weeyaan waxa muhiimka waxay tahay shaqadii wixii u ballan qaaday waxaa la rabaa qofka inuu sheego
oo dadka ka garciyo waa laga rabaa oo maarata la yiraahdo waxaas iyo waxaas saas noqdeen ama saasa magaalo ka samayn doona waa wax laga sugayo magahooda waxbarkaas meesha u tagay laftigooda laga xisaabta in la xisaabtama lagaa aqbala qaada kaga baxeen ayadana waa mar dahaya marka tugitaanka laakiin wadanka meeshu dooran bay xulun tago waa wax iska caadi. Gudoomiyaasha degmooyinka gobollada Mudug iyo Galgaduud qaarkood ee mashaariicda uu ka dhagax dhigay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xaqiijiyey in kaliya hadda magaalooyinkaas ay ka socdaan ballanqaadkii uu sameeyey Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre ee ku aadanaa dhismaha garoomada ciyaaraha ee dhalinyaradu ay ka dalbadeen markii booqashada uu ku tagay deegaanada Galmudug. Adoma seen hore ee na rijal abdi hadaba kulamada ka soconaya Dhuusamareeb iyo qaban qaabada wajiga labaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb barnaamijka dhacdooyinka aan ku gurfeyn doonaa caawa oo soo galaya 9ka iyo qadar 30 daqiiqo ah. Ciidanka Puntland waxa ay sheegeen inay qabteen rag lagu eedeynayo inay ka tirsan yihiin ururka Daacish oo ku xoogan deegaanka ka tirsan Puntland. Maxamed Abuukar ayaa warkan ino hayay. Ciidamada amaanka ee Puntland ayaa gacanta ku dhigay xubno ka mid ah kooxda Daacish oo ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Saraakiisha amaanka magaalada ayaa sheegay in xubnahan la qabtay xilli ay qorsheeyeen howlgallo qaarkoodna ay ku sii jeedeen magaalada la yiraahdo ama gobolka Bari, gaar ahaan dhanka buurileyda Galgala. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa tilmaamay in qaar ka mid ah xubnaha la qabtay ay ku sii jeedeen dhanka buurileyda gobolkaasi Bari ee Galgala oo ay ku xoogiyeen kooxda. Ma shaacin saraakiisha tirada xubnaha ay gacanta ku dhigan, barse waxa ay tilmaamay in haatan ee hayaan baaritaano dheeraad oo ku saabsan xubnahan, warbixintoodana gadaal ay ka faahfaahin doonaan. Howlgalladan ayaa laga sameeyey 4 waax ee ka kooban tahay magaalada, waxaase la sheegay inay sii socon doonaan ilaa inta laga xaqiijin doono amniga magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulkaasi Puntland oo badi ay ka dhacaan dilal qorsheysan iyo qaraxyo ay mas-uuliyadooda badanaa baa sheegtaan Daacish iyo Al-Shabaab. Kooxda Daacish ayaa gacanta ku haysa deegaano hoosaga buuraha Galmis la yiraahdo ee gobolkaasi Bari iyo deegaano badan oo hoosaga maamulka Puntland ay ku xoog yihiin kooxda Daacish. Inkastoo ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen, ma jirto wax wara ka soo baxa dhanka kooxda Daacish ku saabsan in xubnaha ayaga ka tirsan in gacanta lagu dhigay. Magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada maanta waxaa si rasmi ah uga bilowday imtixaanka qaran ee dugsiyada sare iyadoo uu daah furay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Cali Xasan ayaa war arrimahaasi ka hadlaya inoo diyaariyey. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa daah furay imtixaanka dugsiyada sare ee dalka oo maanta ka bilaabmay dhammaan gobolada dalka marka laga reebo Soomaaliland iyo Puntland. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamuud Jaabiri ayaa waxa uu sheegay in maanta imtixaankay u fadhiisteen arday tiradu ay gaarayso 34,600. waxa uu sheegay wasiirka in deegaanada imtixaanka lagu galaayo ay ka mid yihiin kuwii dhowaan ee la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay horay gacantooda ugu jirtay Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu u baaqay ciidamada amniga in marista waddooyinka ay u fududeeyaan ardayda u socota galista imtixaanka, iyadoo xusid ay mudan tahay inta badan waddooyinka Muqdisho ay u xiran yihiin ciidamada dowladda. Waxaa imtixaanka maanta fadhiisan doona 34,600 arday, wuxuuna ka dhici doonaa 112 xarumood oo ku yaala caasimadda iyo dowlad goboleedyada. Runtii mudan Ra'iisul Wasaare sidaa la socoto imtixaanka qabanqaabadiisa waxay soo bilaabatay muddo, annagoo og duruufaha maanta dalka uu ku jiro oo xanuunka COVID-19, waxaa laga maarmaan noqotay ardayga Soomaaliyeed in uu helo qiimeyntiisii si uu u sii wato waxbarashadiisii jaamacadaha iyo howlihii kale u baahnaa. Waxaan rajaynaynaa hadduu ay yiraahdo in imtixaanka si qurux badan u dhamaado, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mar labaad ciidamada amniga oo ka qayb qaadanaya imtixaanka, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed. Waxaa ka qayb qaadanaya imtixaanka 2,600 oo booliisa caasimadda iyo dowlad goboleedyada. Waxaan kaloo codsanaynaa in hay-adaha amniga iyagana sidaa ay si la mid ah ay fududeeyaan isu socodka, isla markaana la garab istaaga ardayda Soomaaliyeed. Wuxuu ka dhici doonaa imtixaanka degmooyin aad u fara badan ay ku jiraan degmooyinka ugu dambeeyay oo laga xoreeyay nimanka nabadiidka ah. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo daah furay imtixaanka ayaa sheegay inuu guud u rajaynayo ardayda maanta imtixaanka u fadhiisatay isla markaana aad loo adkeeyey sanadkan uusan barnaanku bixin imtixaanka.
waxaa maanta runtii farxad weyn inoo ah inaynu daah furnay imtixaankii galaaska fonfoorka ama galaaska 20-aad ee dugsiga sare, iyadoo aynu la halgamayno ka hortaga iyo difaaca cudurka COVID-19 ee dunida ku faafay intii uu dilaacayna. Runtii jawaab iyo dadaal fara badan oo waafi ah ay xukuumadu sameysay, madaxweynuhu sameeyey, ra-iisul wasaaruhu ahaa, meel fiican buu marayaa maanta. Innagoo tallaabooyinkii loo baahnaana fulinayna ayaa imtixaanadii aynu daha furnay secondary schoolka galaaska 4-aad ardaydu ay qaadanaysaa imtixaanaadkoodii, waxbarashaduna waa soconaysaa. Halganka wax kasta oo inaga hor yimaada ama amniga ha noqoto ama cudurkan dilaaga ee hadda dilaacay ha noqotee, isna waynu wadaynaa. Waa arkaysaan in maanta 50,000 oo arday ku dhowaad ay imtixaanadii u fadhiisanayaan degmooyin fara badan iyo gobollada ay uga qaybgelayaan si ay uga qayb qaataan imtixaanka shardiga ah oo secondary schoolka inuu ardaygii ka gudbay iyo in kale uuna u sii gudbo heerarka kale ee waxbarashada ee jaamacadda. Maanta guul bay noo tahay sanadkii 4-aad inaan daah furno imtixaanka oo 50,000 oo arday ku dhowaad maanta ay u fadhiisanayaan. Ardayda maanta imtixaanka ku fadhiistay ayaa waxay yihiin kuwa kala jooga deegaanada maamul goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Muqdisho, waxaana ka maqan maamulka Puntland iyo Soomaaliland. Xarumaha imtixaanka lagu galayo ayaa waxaa la geeyey ciidamo loogu talagalay inay sugaan amniga xarumahaasi iyo kormeerayaal loogu talagalay inay ilaaliyaan imtixaanka, kuwaas oo qaarkood ka socda wasaaradda waxbarashada. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in howlgal ay ku dishay saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsanaa xururka Al-Shabaab. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan inoo haya. howlgalkan ayaa waxaa laga fuliyey degmada Jilibi ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana la sheegay in lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxay sheegeen in howlgalkaasi ay fuliyeen ciidamo Faransiis ah oo taageeraya ciidamada dowladda kadib markii 3 diyaaradooda ay ku daadiyeen duleedka degmada Jilib, isla markaasina halkaasi oo ka dhacay dagaal culus oo geystay khasaare, dhimasho iyo dhaawacba leh. Sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda oo qayb ka ahaa howlgalka ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaasi ay ku doonayeen in ay ku soo qabtaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, balse dagaalka ay la galeen ay ku dileen 2 sirgaal iyo 16 ka mid ahaa ilaaladooda, halka xubno kale lagu dhaawacay. deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Jubbooyinka ee maamulka Jubbaland ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka oo taageerayay ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegayo in lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Warkaas habeen wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Magaalada Khartoum ee caasimadda waddanka Suudaan ayaa waxaa isugu soo baxay kumanaan kooxo islaamiyiin reer Suudaan ah iyo taageerayaashooda madaxweynihii xukunka laga tuuray Cumar Xasan Al-Bashir, kuwaas oo ka banaanbaxaya qawaaniinta cusub ee jebiyey shuruucda kala duwan ee Islaamka, sida ay ku soo warantay wakaaladda wararka ee Anadol. Mudaaharaadyada lagaga soo horjeeday dowladda oo ka dilaacay masaajid ayaa ka bilowday marka hore baaqiyo ay culimada qaar ka jeediyeen masaajido badan salaadii Jimcaha, kadib ayaa eedeyn loogu soo jeediyey dowladda oo ku takrifalaysa awooddeeda. Shacabka waddanka Suudaan ayaa dalbaday in xukunka laga tuuro ra-iisul wasaare Cabdullaahi Hamdok. Dowladda Suudaan ayaa toddobaadkii hore meel marisay sharciyo dhowr ah oo baajinaya xayiraadda kala duwan oo dhanka sharciga Islaamka ah, horeyna ay xukuumaddii Master Al-Bashir u joojisay oo ay ka mid ahayd mamnuucidda qamriga iyo xayiraadda dhanka dumarka ee goobaha la isugu yimaado.